maanta waxaa dhacday wax nasiib darro ah oo dhacday maanta magaalada Mandera. Hoteelka la yiraahdo Heritage Hotel ay nimankii amar robani dhibi jireen oo argagixisa waxay sameeyeen inay ID ay geeyeen ay ku beereen hoteelka Mandera. Qaracu meesha ka dhacay ilaa 6 qof ah ay dhaawax ay gaareen, labadiiba waa la daaweeyey, waa la sii daayey. 4 isbitaalka Mandera ay ku jiraan oo daktariin gareer isbitaalka Mandera Department of Health ay shaqo fiican ay ka qabteen, daawadii hadda la siinayeen. Waxaa rabaa inaan cambareeyo sarrinta ay dhacday oo maanta magaalada Mandera oo hoteelka la yiraahdo Heritage ay ku dhacday arrin nasiib darro ah oo mar kastaba ay nagu soo noqday reer Mandera hadaanay ama mas-uuliyiinta reer Mandera hadaanay. Waxaan u dadaali doonaa inaan la shaqeyno amniga security arms, qolada amniga inaan la shaqeyno sifa magaalada ama countiga Mandera aan nimankan aan ka celinno. Waxaa rabaa inaan u diro fariinta reer Mandera inay la shaqeeyaan qolada amniga, sidii informationki sharing aan u dadaalno sidii mar horeba aan sameyni jirnay. Maxaa waaye magaalada kale ma hayno, countiga kale ma haysano, waa countiga aynu waa inaan daafacan hadaanahay reer Mandera. Waxaa rabaa inaan u diro dadkii ay dhibaatada gaareen, ilaahay ba u fududeeyo, kuwii dhaawaxa gaareen insha allahu ilaahay ha u fududeeyo. Waxaa rabaa inaan u sheego oo aan u ballanqaado county government of Mandera hadaana insha allahu dadkii dhibka gaareen waa la istaagi doonaa. Dhinaca caafimaadkiiba iyo wax kastaba insha allahu waa la istaagi doonaa. Waxaan ilaahay ka berineynaa kuwii dhaawac gaaray ilaa ilaahay u fududeeyo sidii oo degdegna caafimaadkooda ilaahay u soo celiyo.